Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kulanti waana wanaagsan gudahaan ba khiyaarta hawada naga daawanaysay. Meel kasto dafaha caalamka iyo dalka gudhiisa ma naga la jaan qaadasan halkani waa studio ha dhaxay telefishanka madaxa banaana Star TV kullay hay magaalada Hargeysa. Waxaa la soo gaaray amintaan idii soo gudbin jirnay gudahaan ba war waxaan idin ka hayne arlada Soomaalidu degtay iyo caalamka intiisa kale. Hadii rabeedmo waxay idin warrami doonaa intayna hawada ku wada suganahay anigoo ah Xariir Maxamed Koosaar. Qodobada wararkayga ugu dooroon aad ka bogan doontaan intay socoto xilitaabinta wareedda telefishankuna waxaa ka mid ah. Waaxda saadaasha hawada ee wasaaradda horumarinta beeraha Soomaaliland oo ka digtay duufaano ku soo waajahan gobollada bariga Soomaaliland. Ururka wacyigelinta beeraha ee Soomaaliland oo kaashanaya wasaaradda horumarinta beeraha ee Soomaaliland ayaa u kuurgalay xaaladda ay ku sugan yihiin beeralayda gobolka Saaxiib. Waxaan warbixin idin ka diyaarinay afduubkii loo geystay diyaaraddii Somali Airlines. ciidamada dowladda waddanka Kenya ayaa fariisin cusub ka samaystay xadka ay wadaagaan dowladda Kenya iyo sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaanu idiin diyaarinay warbixin xiisa badan oo sheegaysa nin 17 jir ah oo u dhashay waddanka Japan ay xidheen ciidamada booliska ee waddankaasi kadib markii ay ka soo dacwootay mid ka mid ah shirkadaha isgaadhsiinta ee dalka Japan. Warkayaga ayaad kaga bogan doontaan. mid ka mid ah musharixiinta madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump kula tartamaysay doorashada 2020 oo tanaasushay. Madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa lagu eedeeyay in awoodda xafiiska waddankaasi looga taliyo uu si qaldan u adeegsaday, taasoo sababi karta in xilka xayuubin lagu sameeyo. intaasi waa qodobada wararkayga ugu dooroon ee saaxiibayaal ka bogan doontaan. qodobadaas iyo kuwa kale faahfaahintooda intaynaan u gelin ku soo dhawaada qadar xayeysiisa.